aqalka sare iyo golaha shacabka guud ahaan ee garsoorayaasha dalka haday yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada taliyaha ciidanka asluubta ee maxaan ilaahay xeeraaligaha guud kulli waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu allah mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan shirkan sanadlaha ah ee garsoorka soomaaliya aan halkan isugu imaano oo qaarkood in badan ay ka yimaadeen dowlad goboleedyada meel aad iyo aad ee u fog anigana sharaf ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo ee munaasabadan sanadlaha ah ee waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo howlwadeennada sida wanaagsan ay u soo qabanqaabiyeen xafladdan qiimaha badan aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. muhiimadda ay leedahay waxa weeye oo waxa ugu horeeya qiimeyn in la isqiimeeyo inaad isqiimeysaan inaad kala aqoon kororsataan inaad dib u milicsataan sannadihii lasoo dhaafay waxa khaldamay sidii lagu sixi lahaa iyo sannaha soo socda hawsha siday ahaan lahayd iyo inaad kala faa'iidaystaan oo ay idin noqoto garsoorayaal waxaa laga yaabaa dhallinyaraha inay halkan joogaan cusub inay u noqoto aqoon kororsi aad iyo aad ayaan runtii usoo dhaweynayaa waxaana aaminsanahay inay meeshaan natiijo wanaagsan ka soo bixi doonto insha allah oo dadka garsoorayaasha nooga yimid dowlad goboleedyadu ay la noqon doonaan khibrad badan iyo macluumaad badan inkastoo aan jeclaa in kaysas sax ah laga wada hadlo sidii loo xalliyey kaysaskaas unoqoto wax la qabtay taas qiimeynta idinka raba inaad isqiimeysaan waa qiimeynta idinka la raba inaad isqiimeysaan waxa idin qabsoomay iyo waxaan idin qabsoomin dadweynaha soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed iyo caalamka naftigooda doonaya inay soomaaliya wax ku darsadaan iyaga naftigooda waa qiimeynayaan garsoorka iyo maxkamadaheena waa qiimeynayaan waxay qiimeynayaan sharciyadeena sidaan ugu adagnahay sharciga noo qoran inaan raacno sharciga inuu yahay kii sarreeyey uusan ahayn qofka inuu sharcigu ka sarreeyo sharciga sidaan u interpret gareyno saan u qeexno sidaan ugu ablaa gareyno xaaladda markaas jirta maxkamadaheennu sidee u shaqeeyaan garsoorayaasheennu sidee u shaqeeyaan siday dacwadaha u galaan iyo institutionka ama hay-adaha noo dhisan sidee u shaqeeyaan sida dacwadaha loo qabto oo dee nidaamsan waa la qiimeyn caalamka raba inay halkan yimaadaan iyo dadka soomaaliyeed marka ay runtii ka walaacsan yihiin arrimaha maxkamadaha taasaa ka mid ah qiimeynteeda waxaa kaloo la qiimeynayaa saan sheegay hay-adaha booliiska oo iyagana qayb ka ah maxkamadaha iyo cadaaladda qayb ka ah maxaa yeelay iyaga yay ka soo bilaabataa dacwada iyaga ka soo bilaabataa CID-da baarta CID-da waxay u geeyaan maxaan ku yidhaahdaa xeraaliyaha xeeraaliyahana dacwadii waa adkayaa ama wuxuu ogaadaa meesha inaysan dacwo jirin intaasoo idil iyada naftigeeda waxaa loo baahanyahay inay incapacity aqoonteeda inay leeyihiin daacadnimadeedii la baro inay daacad ka noqdaan shaqadii ahayaan oo aysan dacwada maleegin qof khaldan inaysan dacwadii siinin qof saxsanna inaysan xaqirin waa waxyaabaha nalagu qiimeynayo waxaa nalagu qiimeynayaa laba qof oo heshiis galay sidee loo kala saaraa sidee loo kala saaraa qofka saxsan iyo qofka khaldan sidee loo kala saaraa waxaa jira waxa la yidhaahda business contract jira oo laga yaabo dad shisheeya inay halkan yimaadaan oo laga yaabo dad soomaali ah inay halkan maal gashadaan meeshii hadduusan jirin sharci marka iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci qoran oo la qaadanayo oo la isticmaalayo uusan jirin iyo uusan jirin garsoore si saxa u qaadaya haddii qof meeshaan imaanaya oo heshiis ku galaya ma jiraayo oo wuxuu u fahmayaa meeshaani inaysan ahayn dalkaan isun ahayn sharci adag oo runtii ay dadku ku kala dambeeyaan ama ay ka jirto foodo ay ka jirto taasna runtii waa wax sumcaddeenna iyo sharafkeenna dowlad ahaan iyo dad ahaanba aan u wanaagsanayn haddaba waxaan hubaa qof walbo halkan yimid inuu ka bartay waxuun ka bartay munaasabadda aanu wax ka bartay oo anigu maanta aan xirayo in khibrada aad ka hesheen wixii horey u dhacay
oo aan hubo gudoomiyaha maxkamad sare iyo xeerariyaha presentationkii macluumaadka ay idinsiiyeen inuu idinsiinayo meesha loo socdo naftigeeda inaad arkaysaan. Haddaba aniga aan iska soo qaado khibraddii aan ka helay labadii sano intii lay doortay. Sidaad og tihiin, shiikhan uu sheegay khayr allah siiyo in ay jirtay rajo xumo badan ee dhanka maxkamadaha ah, in dacwooyin iyo cabasho badan laga qabay garsoorayaasha, oo markaani midba horey laga yidhi waa in la bedelaa garsoorayaasha, maxaa yeelay meeshaani maasantihiin oo lagu eedeenayay ama cabashooyin badan ay ka imaanayeen dhanka garsoorayaasha oo lagu eedeenayay inaysan caadil ahayn, inaysan xaqa aysan dadka kala siinin. Waxaan ku khasbanaaday markaani garsoorayaasha naftigooda inaan cadaalad siino, inay tahay waxaan ama eedeentaana inay tahay waxdhaba ama inay tahay dad wax laga xukumay oo xukunkaasi aan jeclaysan eedeentooda. Si aan taas ku ogaano, waxaan baarnay xabsiyada dad ku jira. Marka dadka xabsiyada ku jira waxaan u saarnay guddi soo baara dadka xaqdarrada ku xiran. Guddigii aan saaray waxay soo saareen oo ay soo ogaadeen 420 ku xirnaa xaqdarro oo qaarkood $50 iyo $100 ay u xirnaayeen 6 sano iyo 5 sano. Waxaa xukumay garsoore ma garanayno dee ujeeddada iyo dantuu ka lahaa qofkaas maskiinka ah oo laga yaabo $50 iyo $60 si uun in loogu eedeeyey inuu ku xirnaado 4 sano oo noloshiisii qayb ka mid ah maxaan ku raahdaa halkaasay uga lunto. Ilaahay waa nagu guuleeyey 420 yaa halkaasaan ka soo deennay, oo aan aaminsanayn inay ahaayeen dad cadaalad aan loo samaynin. Intaas kuma inaan ekaan, waxaan samaynay guddiyo kale oo aan u dirnay dibada. Sidaad og tihiin, 200 in laga keenay Ethiopia oo muddo 9 xirnaa halkaas oo aan qaarkood maxkamada la saarin, kuwa badan India 100 kor u dhaafay 120 inay ahaayeen baa qiyaasaya, labana meesha ay ku dhimatay allah u naxariiste inaan meesha ka keennay. Labadaas dhimatayna waxay u dhinteen tibishay u dhinteen, 50 kalena tibishay qabeen oo hadday kusii jiri lahaayeen waxaa halis ahaan lahaa inay u dhintaan. Waxaan ka keenay maxaabiis si maxaan ku raahdaa aan xaq ahayn ugu xirnaa Tanzania, Libya iyo Uganda. Taasna waxay ka turjumaysaa ballantii aan qaaday oo ahaa inaan siinayo muhiimadda koowaad howlaha ama arrimaha cadaaladda. Waana ku guulaysanay dadkii ka shaqeeyay xeerariyaha ka mid ahaa iyo looyarro kale oo wanaagsan, ajar iyo xasanaad allaha ka siiyo. Intaas kuma inaan ekaan, baaritaankeeni waxaa noo soo baxday in garsoorka uu u baahan yahay isbedel, inuu u baahan yahay isbedelkaas. Way fiicnaan lahayd haddii golihii adeega garsoorka uu noo dhisnaan lahaa, laakiin horey ayaa iyaga looga saaray meesha. Waxaan ku khasbanaaday marka inaan raadiyo maxaan ku idhahdaa garsoorayaasha ugu fiican, ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo 9 garsoore oo la shaqeysa, iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii Racfaank. Taas waxay keentay rajadii ummadda ay ka qabeen ee cadaaladda iyo maxkamadaha inay isbedel ku dhacay ay kalsoonidii soo noqonayso. Ogaada haddee wax dhammaystiran ma laha, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Waxaa loo baahan yahay in hoos loo sii dadego oo la gaaro garsoorayaasha degmooyinka, in la gaaro garsooraha. Marka waxa laga rabo shiikha sheega oo si fiican u bayaaniyey oo runtii suu noo waday aakhirana geeyey, laakiin waxaan rabaa xoogaa inaan adduunka ka hadlo aniga.
آخر إسقى أسكاله وكه الله أن حوجا وين كه هذو إن هل كان الشقى يستو وياه الشقى سنة آخر لا تجينا كصورها وحلاج ربع كصور مركب الحور أيوة وقف بضدك هو نكسن هرت إلها أق قلب جيسة إلها أق سدو فكره سدو صاكري أقون تيسة لكن أنا قصدي أنا أرجنه وحنا جو قرية هاي قفك أمضى وقفي عن قفك كسارة وح ونعكسن يوحهن وح خلطن يوح ما كنا ذا وح ونعكسن قفك كسارة معناه هذا وحي تاعي قفك النفطي سعيدة يا محايا لي دورت وش قيو وحرا إني جرتو أوصي أهذا كسارة كسارة نكما أهان كرو هذو كشقي عدل دره أو حلك ولا قاعية تي آخرنا وقوها سنتا ماشى ماشى دون كان كسر قلنا إيه وحلا جرب كسرة هاس شق ما هو حاويه وحل شرفات وين شق ما أها أفكي أصو شق تيا أو هو يستا إنه مالن مالن الصوق وصنا يو أو جورنييري وياي ما أها جورنييري أفكا سو مسؤول كي ياي وما تصو ماري دون ما قاعد مسؤول كي ياي وحا او سميه او خلدن امده سوماليه دن يتابنيسا حدو وحا وناغسن كا شقينا عالم هودن هلكان عدالت سو دونلايان مرك هلكيس و هليو يا شرف سوماليا هلينايو سمعتي قرصور كدن هلينايا محكمه سمعتي وزارته دن عدالت هلينايا اسغا ومخا كورا حدا هيئته كا شقيه شعب كان كلا فوغينايا مركا ليه شعب كلا فوغينايا حتى وحن كجرنا وقتي دبوجسينا كجرنا واحد كشاد ورول ورول كاس وحلاقة يا با دكتي لها واهور إني كتجين أي أصوا نقدين سي أي أبو نقدان اسمها دل كوضة ما كان هدي كرسور كاس أصوا دويو أو عدالة كشقيو أو قف حق يسوسيو وأصوا دويو دبوجسين تا يس عفسك وشي خناشين يصوا دويو معناه هذا هو كشقيا inu adoon kasi faar ugu noolaado haadii garsooruhu waxa leeyahay marka waa meesha ugu dambeysa oo ay cadaaladu ku hakato way wax wanaagsan kala malaha marka maxay la waa meeshii ugu dambeysay oo dadku aadayeen hadii meeshii ugu dambeysay san khair lahayn marka waxa khasaba amaanka inuu halaabo oo garsooraas laga yaab in la dilo waa sax way maxay yeelay إذا ك مشقين كرو هدو أجي هاي إذا كو بحيل رام ما كمان كرو هدو أجي هاي إنه عدالة يبسن كرو كليا ما إذا ك سيستم ككلو دولي وردن إذا نفتي إذا مشقين يسو هدو أجي قف كهدو حما تسميه إن أنا جاي سيري كرسوره مارك أما دولة دوسي أما دولة دمينا يا مارك وماشي وقطن بيس أو قف كصومالي كا أما قف موادين كا وكان رادين أي قرقة وكان رادين أي هذه مركز قف كاس أي تاي قف تمرة أو هوايا أو محاورة هذا أدارتي عدالة أدارتي أو عدالة دي كسر ويدي وحوي إنكار هذا يوحى أي سمين يسوع ومش هو هسيسوع هذا ويوحى عقوبة من هيسا سومالي هيسا تعب كتاه قف نباتيسن أو لو قرقة رواي قف نباتيسن أو لو نحرسن واي ماشي وجود ما يسمى مارك أو ومتو أي كوه كنيس وحفيسي دينا مارك هدي أرتن دورة أو شقيسان نجاها جاجي عدالة دي قصور هدا دور إنسان إن هذا إن إنس دورة حرق قادم أو إنس دورة شقيني هذا هو خاص نشقيس هو عيارات أنا جرو حكا شقيرنا أنت هذا واحد بكو عياري أنا شقى هذا كافر سندو shaqada laga farisiyo hada waxa noqotay nin gurigiisi iyo reerkiisi maxaa ku raada masuul ka noqon waayay tii aakhirana waa ku dambeysa iyo cadaab ilaahayna waa ku dambeya marka waxaan ka codsanayna garsoorayaasha iyo maxkamaduhu inay u fahmaan hawshii hayaan inay tahay shaqo inay sanahayn ay subaxdii u kalahaan sanahayn inay tahay subaxdi wax uu kala hayo inay tahay inuu ajar zaid sado ama inuu dambi kororsado
وانتاس وانا شقد او فيعان وانا شقد او خن اوغادا وانا شقد او فيعان او مكا يدها كان فرتو وحد حرف دينا لبا قف قفنا دالي هي قفنا مسكين يا تويسكم مكا واديغا مرك هدي اتا هين الهي كبقايو اخري شقيسنا هي شقدي سنه شقدي سنه الى شرايا وحو عاونايا قفكا ديباتيسن واجر كو قرن marka shaqo ka fiican ma aqaan oo qof bin aadam subaxdii u kalno qof subaxdii ajir farta uu qaado iyo qolka uu sameeyo uu ajir ka faa'iideysanayo ajir ka korosanayo shaqo ka fiican ma aqaan meelay taalo anagana waxaan ku dadaalinaa insha Allah in aan baahidina meel saarno oo aan idin siino mushaharaad ku filan oo aydan ka raadin wax kale dadka idin hor imaanaya oo cadaalad idin ka soo doontay waa kuma hadantiin waan idin kaga mahadcelinayaa duruufaha adiga ku soo shaqeyseen waa garan kara xanuunka iyo dhibaatada maxaa ku raahda ee leedahay qofka duso xuquuqdiisa helin insha Allah waa ku dadaalaynaa ugu dambeyn waxa weeye cadaaladu ma dhameystirna ilaa gudiga adeega garsoorka ah la dhiso gudiga adeega garsoorka ahna insha Allah waxaan qorsheynaynaa sanadkan inaan horgeyno golaha shacabka inaan horgeyno haduu ay bayiraahdo dadkaasna ay noqdaan dad wanaagsan oo iyagana naftigooda Ilaahay ka baqaya oo wadaniyad fiican oo ka shaqeynaya sharafka iyo magaca dalkooda iyo dadkooda intaas uu hadalkay ku eegayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim horta hadii la is xasuusiyo waxa naga khaldan iyo sida la rabo in loo saxo waxa loo arki karaa siyaasad laakiin shaqada siyaasadda waxay tahay ba waa la xumeeyay siyaasadda siyaasaddu waa xal raadin sideedaba Soomaalida xumeeyay siyaasadii oo laga dhigay siyaasad wax been iyo munaafaqnimo iyo ballanka bax iyo tuugo iyo laalaab siyaasaddu waa xal raadin xaalad adag oo lagu jiro dadkeedu inay keenaan xikmad xikmad wanaagsan oo waarta oo muddo dheer dadkaas dhib ku dhex yaalay ama xaaladaas adag u noqoto xal fog haddii siyaasaddu marka aad rogrogto iyada naftigeeda in la isweydiiyo dalkeenu burbur badan marka dad ay u fasirayaan siyaasadda nooca aniga aan sheegay waxaa qayb ka ah dalkeenu waa burburay burbur weyn ayaa runtii ku yimid dhaqaalihii iyo hantidii yaa burburay wadajirkii iyo midnimadii waa naga burburtay dhaqankii waa naga burburay dowladnimadii way naga burburtay damiirkii iyo qabkii Soomaaliya naftigiisa dhaawac yaa gaaray intaas burburka ah burburkaas dhacay muddo dheer yuu socday burburkaas oo maalin walba meel uu soo joogo waxaa la maraya 28 sano labaatan iyo siddeed sano waxaa loo baahan yahay in dib loo dhiso waxaas oo idil muddo dheer ayaa loo baahan yahay beer qofalanaya beerta markuu miraha ku daadiyo biri lagama yaabo biraha inuu miraha inuu gurto waa inuu muddo sugo weyn sartaan dhismaheedu waxay qaadanaysaa intaas oo sano ay qaadanaysaa laakiin marka la rabo in wax la burburiyo muddo yar ayay qaadanaysaa marka waxaa la rabaa in dadka Soomaalida ay fahmaan wax badan yaa naga hadlaysan burbur badan baan galnay oo hadda aan bilaawnay saad ogtihiin aan soo qaado tusaale soo qaatay tiyaatarka aad aragteen iyo madhafka qaranka iyo maxaa la yiraahdaa laabeeriga waxay duusanayeen muddo 28 sano ah laakiin waxa laga yaabaa hal maalin lagu dumiyay haddaan bilaawnay xilqaan wax la yiraahdo oo aan go'aan ku qaadan anagu inaan dhisano cid noo imaanayso noo dhisanayso inaysan jirin
annaga burburnay markaati baan ka nahay inaan dhisanno macnaheedu waxay tahay dadku inay sabir iyo dulqaad u yeeshaan dowladnimada naga burburtay oo waxyaabo badan si khalada loo fasiray in dadka aan barno waxa saxa ah waxaasna waxaa laga rabaa dowladda laga rabaa inay saxdo dowladda yaa laga rabaa inay saxdo oo ay dadka hagto oo ay dadka tusaalayso wax wanaagsan u sheegto dowladdu madaxweynaha keliya ma aha qof walba oo damiir soomaaliyeed leh inuu ka hadlo dowladnimadu inay fiican tahay dowladnimadu inay tahay wax annagoo dhan noo dhexaysa laakiin anigu maalan aan ahay shaqsi loo dhibtay muddo kooban ahaynaya waxaan dhisaayana aan u dhisaayo dadka soo socda ma aha waxa aan qabanayno hadda ma aha wax annaga aan manaafaqsanayno ma aha wax kastaan qabanayno waxa weeye waa wax dadka biri ah ay manaafacsan doonaan dowladda marka 18 sano jirtaa hadda intii laga soo bilaabo carta lagu soo dhisay ee dowladku meel gaarka ahayd 18 sano maxay waxna qaadi weyday marka in laisweydiiyaa la qabaa 18 sano aad ayay marna u badan tahay marna way yar tahay dowlad iyo qaran way ku yar tahay laakiin 18 sano haddii nidaam wanaagsan sharci wanaagsan kala dambeyn garsoorayaal wanaagsan iyo dad wacyigooda fiican yahay ay talada qabtaan 18 sano waa aad ayay u badan tahay maxaa meeshaana soo istaajiyay marka hadda aan taagannahay qofkii u haysta in waddankeenu horey u maray oo meel fiican aan taagannahay waxaan idiin caddaynayaa meel fiican ma taagnin waxaan nahay waddamada adduunka waddanka ugu liitaannahay xaqiiqatan oo waxyaabaha aan lahaa waddan marka la fiirinayo waxaa laga fiiriyaa garsoorka iyo sharciga laga fiiriyaa iyo sharciga sidii uu fulayo iyo dadka see u nidaamsan yihiin oo ay iska kala qaataan maxaa ku raahdaa in sharciga inuu sarreeyo iyo institutionskii inay dhisan yihiin oo hay-ad walbaba ay nidaamsan tahay la tixgelinayo aqoonta la tixgelinayo khibradda la tixgelinayo qofka waddannimadiisa iyo ammaanadiisa la tixgelinayo marka 18 sano ay wax naga hadlaysnaayeen maxay u dhacday oo ilaa hadda aan taagannahay meeshii laga yaabo inkastoo dee horumar la soo gaaray waxaan aaminsanahay haddii hawl sidii la rabay loo qaban lahaa meel aada u sarraysa aan gaari lahayn waddamadii burburay waxaa ka mid ahaa ruwanda ruwanda markii ay jirtay 18 sano afrika waa ka horreysay waddamo badan waa ka horreysay marka waxa weeye inaan isweydiino marka maxaa dowlad walbaba oo soomaaliya timaada maxay waxaana qaadi weyday maxay u kici weyday inaan isweydiinaa la rabaa oo kulligoodna isku probleem ay wada qabaan waxaan idiin sheegayaa shan qodob yaan aaminsanahay inay tahay tan ugu horreysa waxa weeye bacdamaa ilaahay uu nagu abuuray meel wanaagsan adduunka meel wanaagsan nooga abuuray bacdamaa dalkeenu dal kheyraad leh uu yahay bacdamaa dadkeenu ay yihiin dad hal dad ah oo xitaa ilaahay sunno uu ka wada dhigay waddamo badan muslimiin waxaa jirtaa shiica leh muslim ilaahay naga dhigay muslim sunnana naga sii dhigay dadkeennu ay isku luqad ay ku fahmi karaan ay tahay dad ehel ah oo kulli si un xiriir u leh ay yihiin isku dhaqanna aan nahay intaas waxaa dheer dad ilaahay caqli siiyey oo firfircoonin ku darsadan aan nahay dowlado badan yaa waxay u arkeen haddaan intaas aan nabad ku helno inaan khatar ku nahay iyaga taas waa xaqiiqa dowladahaas iyo shakhsiyaadkaas aaminsan soomaaliya hadday istaagto inay dhib ku tahay waxay ahaayeen probleem joogto ahaa oo faragelin toos ah iyo mid dadbanba soomaaliya ku hayay laga soo bilaabo maalintii dowladda dhexe ee burburtay qofkii aan taas ogeyn anaa u sheegaya soomaaliya waxyaabaha ee la hala qaadi weyday waxaa ka mid ahaa waa nalaga baqay xaqiiqatan kheyraad yuu ilaahay na siiyey aqoon waa leenahay dibadaha loo baxay dadka jooga soomaaliya waa dad xoogsata ah oo hal abuur leh marka waxaa loo arkay inaan khatar ku nahay meelo badan khatar aan ku nahay dowladdii timaadana saasaa loo dhibaa waxaa labeeya
xoogaa kubaysan awal waxaan oran jirnay madaxii kooxeedyo iyo warlord iyo yaan ugu yeeri jirnay oo dowladdii timaadaba hub kala hortagta iyo inaysan dhaqaaqin haddana argagixisaana haysa waa isla meeshii marka waa xoogaa kubaysan oo rabta dowladda inay uga hortagto inay hana qaado hub iyo maxaan ku iraahdaa iyo violence iyo dagaal taasna waxay ahayd wax jira hadal hore aan u bixiyaa jira oo ahaa siyaasi xanaaqsan ama siyaasi caraysan oo laga soo bilaabo 2000-kii 2000 ilaa hadda kuwii waagaas qaylinaayay qaarkood hadda weli waa qaylinayaan kuwa badan waa dhasheen oo waa hana qaadeen oo qayladay barteen iyagana laakiin kuwaasi haddii ay waayeen inay dowladda ka qayb galaan oo xil waayeen xilkana ma ah waxay u qabanayeen dadka wax u taraan maahee inay xoolo ka raadiyaan intooda badan maxaa yeelay qofka haddii uusan dan gaara lahayn dee maaha inuu qeeliyo oo dee si xaraaq leh oo aanan logic ahayn uu dowladda u dhaleeceeyo waa in xitaa ay jirto dowlad uu la socdo uu la shaqeeyo laakiin qof dee dowlad alla dowladdii timaada usha ka daba qaadanaya wuxuu raadinaya waa dan gaara arrin kalaa jirta oo intaasaa cidda waa media oo haddana noogu darsoomeen social media ee noogu darsoomeen mediagu waxna waa dhisaan waxna waa dumiyaan waa xaqiiqo weyn waxaan aan rabaa inaan xuso kuwa ugu waaweyn magacooda ma rabo inaan sheego weligood waxay ka hadli jireen wax dhibaato ah waxay ka hadli jireen waxbaa la dilay waxbaa la dhibaateeyey weligood kama hadlaan wax wanaagsan ama hal tallaaba dowladda ay qaaday kama hadlaan macnaheedu waxay tahay shacabka iyo maalin walba waxay ku jiraan sidii ay u qabjabin lahaayeen ama rajada uga qaadi lahaayeen haddii marka ay qayb ka noqon lahaayeen dhismaha dowladda oo ay sheegi lahayen wax wanaagsan dowladdu qabato inaan dalkan waa burburay dhibaatooyin badan yaa haysta cadaawado badan yaa ku gaadaaman inay gacan siiyaan inta dowladdu ay ka hanqaado ay ka istaagto markaasay istaagtaa la dhihi loohan karaa dimuqraadiyaa loo baxay oo dimuqraadiyaa la aaday laakiin dowlad aan ciidan lahayn oo institutionkii ama hay-adihii aan u dhisnayn madaxdii wax lagu dhaleeceeyo haddee waxa weeye waa runtii waa dadaan qayb ka ahayn ee horumarka iyo dhismaha dalka waxaan rajaynaynaa insha allah mediagu inay dhismaha dowladda iyo dalkooda ka mid noqdaan weliba kuwa gudaha ku jira ee dhallinyarada ah dadaal yay ka tahay laakiin kuwa dibadaha jooga culays dhaqaalaha haysta xaqiiqatan maxaa yeelay waxay ku jiraan morgage waxa la yidhahdo deeman ayay ku jiraan marka waa inay sensational ka dhigaan idaacaddii wax daran inay sheegaan si loo dhegaysto u niximaayaan dadka soomaaliyeed iyo meeshay ka yimaadeen u niximaayaan waxa mas-uuliyadda keliya ka saaran tahay waxay tahay caailadooda bes iyo baabuurka xunka ah ee wataan udeenka ah iyo guriga ay ku jiraan ma arkaayaan caruurta meel loo soo celiyo iyo mustaqbal loo sameeyo ma arkaan waxay ka hadlaan waxa ay shabaab samaysay waxay ka hadlaan waxa dadka qalbi jabin kara waxay ka hadlaan waxa dowladda iyo shacabka iska horkeeni kara iyagana ilaahay waxaan ka baryadhaa inaysan ka fakerin noloshooda keliya ay xoogaa dalkan wax ku darsadaan maxaa yeelay waxbay ku leeyihiin waxaa intaas dheer khilaafaadka ka dhexeeya dowladda dhexdeeda oo iyada naftigeeda qayb ka ah in dowladdu aysan hana qaadin oo annaga ilaahay uu hadda naga badbaadiyey ay dowladdan hadda maxaan ku rahaa inuu madaxweynaan ka ahay aysan isu qabsan muddo 2 sano ah oo aan rajaynayno inaan bedelno wixii dhaqankii hore oo xumaa dhaqan siyaasadeedkii xumaa oo aan ballan qaaday markaan aan kaabeenka ku jiray inaan bedelno oo dowladdu ay noqoto dowlad xasilan oo wada shaqayn leh markay wada shaqaynta timaado yaa la helaa wax helaa laakiin dowladdii oo haysata oo dhibaato dhextaagan dhibaato dhex taalla haddee shacabkiina runtii waa niyad jabeen shaqaalihii dowladduna naftigooda waa niyad jabeen wax dhaqaaqaaya male marka cadowga soomaaliya oo aan sheegay dalalshi sheega xoogada hubaysan siyaasiga maxaan ku raada qeelinaya mediagu waa ka wada faa'iidaysanayaan marka waa ka wada faa'iidaysanayaan haddii madaxweynuhu iyo barnaamijka isqabtaan waxaan marka ilaahay uu naga koriyey waxa la yidhaahdo isqabqabsi iyo khilaafaad dowladda dhexdeeda
waxaan noo suurto gashay waxyaabo badan inaan gaarno. ugu dambeyn dowlad goboleed oo hadda aan aaminsanahay inaan iscafinay sida uu sheekha sheegay, inaan iscafinay oo aan wada shaqayn doonno insha allah haduu ilaah yidhaahdo, annagoo ka shaqaynayna maslaxadda guud ee ummadda soomaaliyeed. markaas ay intaas timaado yaa waxaa imaanaya marka waxqabad. marka su-aasha aad i weydiiseen oo batroolka ah waa qayb ka mid ah waxqabadka, iyo wax badan oo aan qabannay oo anigu halkan aan rabin inaan ku celiyo oo kulligiin aad la socotaan. waxaasoo dhan waxay u yimaadeen waxqabadkaas, dee waxaan arkay wax continuation leh oo socda oo taxana ah. awal waxay ahayd waxaa la lahaa bal aan sugno dowladda soo socoto oo la magacaabi doono, ciddii rabta inay heshiis kula gasho, ciddii rabta inay xaqaaga ku siiso, hadday yihiin beesha caalamka iyo hadday yihiin cid walbaba, waxay leeyihiin dowladda soo socota aan sugno. oo waxaa taas tusaale ka ah hawadii markaan soo celinay qolooyinkii hawada waxay sugayeen siday ahaayeen, awal baa soo celin lahaayeen. waxay sugayeen in khilaafaad yimaado si khilaafaadkaasi wax badan loo iloobo oo howlo badan oo runtii dalka dadka wax loogu qaban lahaa la baalmaro oo la iloobo. taasi waa hal tusaale, laakiin tusaalooyin badan oo waxaa jira ee wax noogu qabsa la-aan dowladda dhexdeeda ah. arrinta batroolka markaan usoo noqdo, marka arrinta batroolka seismic yaa la sameeyey, data la aruuriyey, dowladdii tan ka horreysay yaa datadaas maxaan ku raahdaa kambanigii ku siisay, kambanigii datadii wuu hayaa. datada maxaa lagu samaynayaa marka? ilaan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal, datadiina waa la hayaa. datadii marka miska haynaynaa? marka datadii ma haynayno, datada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa datadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiinta xanaaqsan, wax kale ma aha, wax kale ma aha. waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dib u dhac ugu yimaado. datada in lasoo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan datadii oo ay qaataan datadii ay baaraan. haddaba waxaan idiin sheegayaa hadda haddaan la bilaabin waxa weeye in productionkaas wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqad noqonaysa. haddase haddaan bilowno, haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo, 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkan batrool leeyahay. marka 20 sano ma sugi karnaa? marka macnaha waxa weeye 2 nin oo siyaasi ayaa qayliyey oo dadkii qashimeeyey oo been u sheegay, haddaan sugno 20 sano ma sugi karnaa? marka haddii aan dhegaysano ninkaas weligiis ka qaylinayay, haddaan sugno 20 sano ma sugi karno. ummaddeenna baahi iyay u dhinteen, annagana kheyraad yaan dul fadhinaa, mana yeelino annagu mas-uul ka ah inaan fiirsanno wixii aan haysanno ummaddeenna in ay ka gaajoodaan. qof mas-uul ahna ma samayn karo sidaas. wax kale ma aha, waa bandhig carweed weyn. qofka wuxuu haysto waagii hore waxaa jiri jiray carwooyin, yaa jiri jiray bandhig carweed, waxaa la soo saari jiray dowladda wax soo saarkeeda iyo kheyraadka dalka yaa la soo saari jiray oo lagu faani jiray. caalamku waa imaanayaan, wixii kaa qaadan karaan waa kaa qaadanayaan, wixii ku karaana waa ku kordhinayaan. dadka shacabkana waxay ogaanayaan waxa dowladda iyo dadku u haysto waxa weeye waa bandhig carweed oo shiir. haddii wax kale aan haynana waa soo bandhigeennaa, waa ku faaninaa. midda kaleoo muhiimkaa waxay tahay soomaaliya waxaa lagu sheegaa wax negatif ah, wax aad u xun. dadkan waa dad baahan, dadkan waa dad isdileh, dadkan waa dad dhiigga maxaarati iyo nafta aan qiimeyn, dadkan waa dad burcad badeed leh, dadkan waa dad maxaan ku dhahaa dowlad nidaamsan oo sharci leh oo aan lahayn dowlad ma aha dowlad nidaamsan oo corrupt ah weeye. intaasoo negatif aa la sheegaa. war maxaa noo diiday walaalayaalow inaan sheegno waxa keliya aan haysano oo wanaag inaan ku faanno oo adduunka tusa? war dalkan saad moodaan ma ahay dalkan kheyraad u leeyahay, ha loo dhowaado. marka annagu ma waxaan ka shaqaynaynaa adduun
adduunka inuu noo soo dhawaadaan rabnaa, shacabkeena dibadaha jira inuu noo soo dhawaadaan baan rabnaa, annaga inaan isu dhawaanaan rabnaa. Haddee inaan tusno waxa aan hayno dalkeenu leeyahay, taasi waa arrin runtii muhiima oo loo baahan yahay in qof walba uu ku baraaragsanaado. Haddii wax kale ana shaqsi ah laga yaabo in laga fiiriyo, waxaan idin caddaynayaa dowladdan anugu madaxweynaan ka ahay dowlad ganacsi maaha, dowlad ganacsi maaha. Waa kala saarnaa waxa la yidhaah ganacsi iyo public service, shaqo qaran iyo ganacsi laisma dhexgelin karo. Anugu kama shaqayn karo ganacsi, maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadooda ii dhiibtay, astaan qaran iyay iga dhigtay. Waxaan ahay madaxweynihii qaranka, waa inaan iyagu u shaqeeyo marka, waa inaan ka shaqeeyo waxa dadka u wanaagsan, waa inaan ammaanadooda ilaaliyo. Waa sidii aan maxaan ku idhaahda barnaamijkeenu ahaa markii doorashada ku jirnay, ammaanada dadka Soomaaliya noo dhiibteen inaan u ilaalino, cadaaladana u ilaalino, cadaaladana u sugno, ummadda Soomaaliyeedna aan ku baraarujino inay yihiin dad wanaagsan, inaan ku baraarujino inay qabkoodii soo celiyaan, inaan ku baraarujino inay walaalo yihiin, ee midnimada ku xoog badan yihiin. Walaalayaalow, intaasaa aniga la ii doortay. Ganacsi la iima dooran, inaan hebel wax u siixo, inaan hebel wax ka helo. Qof alla qofkii dowladda u shaqeeyana hadduusan leenkaas qaadan, waxaan kula talinayaa inuu ganacsi iska aado. Annagu waxaa naga go'an adduunka horumaray sida uu ku shaqeeyo, oo aan caawimaadda ka raadinayno inaan ku shaqeyno. Waana inta diinteena nafartay weeye, waa inta dhaqanka diinteena ay nafarayso. Inaan diinta iska sheegana maaha, waa inaan ku dhaqanno. Dhaqankeenu wuxuu nafarayaa in musuqmaasuqa laga fogaado, mushaharkaaga wax ka badan inaadan qaadan, inaad dadka cadaalad u samayso, qofna aadan soo dhaweysan, qofna aadan fogeynin, xaqa dadka inaad iska ilaaliso. Intaas weeye, dalkaaga inaad difaacato dadka shisheeyaha ama dowladaha shisheeyahana si wanaagsan oo ixtiraam leh inaan ula macaamilno, aynan ka ogolaanin quursi, inaynan ka ogolaanin. Annagu intaasaan ku shaqaynaa. Intaasna waa inta diinteena nafarayso, inta dhaqankeena Soomaali oo awoowayaasheena ku dhaqmi jireen aan ka barannay weeye. Waana dhaqankaas, dhaqanka wanaagsan oo aan doonayno inaan soo celinno hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhamaadsantii nusboosii la isku haystay iyo hanti shaqsiyaad leeyihiin, yaa dhulkii danta guud u hadlaa? Waa su'aal wanaagsan, raalloho. Su'aal wanaagsan weeye. Horta waxaa keenay dadkiiyaa u dacwoonaya, dadkii inaysan kalsooni ku qabin cadaaladii iyo garsoorayaashooda. Marka taas waa fariin ku socota ama dadaaran ku socda garsoorayaasheen, maxaa yeelay idinkaa la rabaa inaad u dacwootaan dadka, oo qofka ku yimaada oo xaqiisa raadinaya, hadday tahay hanti maguurto ah iyo hadday tahay hanti kalaba, inaad u xaq soortaan. Annagoo taas og inay hawshina tahay, yaan haddana waxaan ka shaqaynaynaa oo aan anugu amar ku bixiyey in la sameeyo guddi cabashooyinka dadweynaha qabta. Dadkaasna ay yihiin dad aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ixtiraam iyo sharaf badan ku leh, oo haddii maxkamaddu ay ku adkaado case ay oran karto guddigan maxaa ku idhaahdaa cabashada dadweynaha ee hantida maguurtada ah ama isusoo celinta hantida maguurtada ah, guddigaas loo geeyo oo ay ku sameeyaan dib u dhigasho ay ku sameeyaan, ay dib u fiiriyaan. Waa talo waxay keenayaan marka, go'aan maaha. Taladaas ay keenaanna ay tahay midda saxa u dhow. Go'aankii ama go'aan hadduu qaadan lahaa maxkamadda, hadday go'aan qaadan lahayd, go'aankaas ay isticmaasho macluumaadkaas loo keenay hadduu yahay mid ka maqan. Marka insha allah waxaan ku taliyey in guddigaas la sameeyo, lagana soo xulo
dadka runtii magaca wanaagsan kula kuleh bulshadeenna. Aanu su'aalaha kale u gudbin, waxaan rabaa garay qaanbaasha su'aashii xaggana laga weydiiyey waxay ahayd garsoorkii siyaasad baa ku milan, see loo kala saarayaa garsoorkii siyaasad? Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan filayaa su'aashu waxay ahayd shirkani wuxuu eegay waa uu siyaasadaysan yahay, saas uu dhigaan umaleeya ninkii su'aashayna weydiinayay. Su'aasha 4.5 dhibaatada ay ku hayso dowladnimadeennu waa isloognahay, waa xaqiiqa. Waxay ahayd xal yahay waqtigaas la joogay, laakiin waxaa insha allah aan uga gudbaynaa qaab kale oo siyaasadeed oo aan ka shaqaynayno dadku inay aadaan axsaabo doorashooyinkaas la galayana dee dadku ay codayaan hadduu eebe yidhaahdo. Waxaa ka horeeya intaas taas la sameynay inaan aada uga shaqeyno arrimaha dib u heshiisiinta oo runtii la xiriirta su'aasha uu weydiiyey dhaqanka iyo garsoorka sidee laisugu soo dhaweyn karaa. Dhaqanku waa inay ka shaqeeyaan sidii dib u heshiisiin dadka loogu sameyn lahaa, ay iska xil saaraan dadka waalaha Soomaaliyeed inay isku soo dhaweeyaan, qulubtooda inay isu soo dhaweeyaan. Annaguna kolley insha allah waa wax badan waa ka qabannay arrimaha dib u heshiisiinta. Waxaan rajaynayaa insha allah inaan xoojino oo aan encourage gareyno odayaasha dhaqanka si ay uga shaqeeyaan arrimaha dib u heshiisiinta. Arrimaha dib u heshiisiinta marka haddii sidii la rabay ay noqoto oo dadka Soomaaliyeed ee waalaha ah aan walaaleyno, waxyaaba badan iyo dhibaatooyin badan dhexdooda waxaa laga yaabaa in la xallin karo. Arrintaas faahfaahinteeda waxaan u deenayaa guddoomiyaha maxkamad sare oo haddii ay tahay hadday jirto wax technical ah sidii dhaqanka iyo garsoorka laisu waafajin lahaa. Arrinta taliyaasha aad sheegteen oo su'aasha ahayd inay jiraan ciidamo aanan kala amar qaadan waa runtii ciladaha wax weyn u dhimi kara amnigeena yay ka mid tahay. Qayb ahaana burburkii ku yimid hay-adaheena dowliga ahaa oo amniga uu kow ka yahay waxaad arkaysaa dad garaado lagu siiyey qaab siyaasadeed, waa xaqiiqo. Nin shalay ahaa xidig leh oo xildhibaan firfircoon leh, xildhibaankii firfircoonnaa damcay inuu ka faa'iidaysto xaalad siyaasadeed oo khilaafaad ka jirta. Laba beri kabacdi, saddex beri kabacdi ninkii xidiglaha la arko gaashaan la dhexe, marka waa dhab ninkii kabtanka ahaa oo shalay uu salaanta u saarayo taliyihiisa ahaa markuu arko ninkii oo gaashaanla dhexa ah salaan ma siin karo, wuuna ogyahay ninkan wuxuu ku helay inaysan ahayn. Hawl dheeraada u qabtay oo ah halyeynimo ama wax muuqda in lagu siiyo dalcaadaas aysan ahayn, uu lahaa siyaasi firfircoon oo ka shaqeeyey ninkaas in dalcaad la siiyo waa arrin jirta. Waana waxyaabaha runtii ciidamadeenna hadda aan ka kabsan la'nahay ama aan kabi la'nahay in ay inaan helno ciidan runtii aad iyo aad kala dambeyntiisa iyo disibliinkiisa wanaagsan yahay. Waana ka shaqeynaynaa hawshaas insha allah hadduu ilaah yidhaahdo. Dowladda anigu aan madaxweynaha ka ahay hawshaas waa iska xirnay, xildhibaanadana waa u sheegnay, siyaasiyiintana waa u sheegnay inaysan noo keenin qof ay si gaara rabaan inay u dallacsiiyaan. Waxaa dallacsiin kara oo keliya taliyaha ciidanka isagoo ku soo xiraaya sababihii uu dallacsiinayay inay tahay ama sanadihii loogu talagalay in dalcaad u helo ama inuu sameeyey wax dheeraad ah oo dadka qancin kara ama saraakiisha kale ama askarta kale qancin kara, oran kara ku dayo askarigan shaqo wanaagsan u qabtay si aad u dallacdo. Marka waa arrin jirta oo aan u baahannahay inaan runtii aan ka saxno amnigeena inaan ka saxno. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo mikrofoonka guddoomiyaha. Oo aan maanta halkan isugu nimid, haddii dadku aysan isku caawo wanaagsanayn ama aysan iscaafin oo aan dib u heshiisiin loo sameynin, cadaaladaasi weligeed waa dhutinaysaa. Waxbaa ka haleysan, waxbaa ka khaldan. Arrimaha dib u heshiisiinta waa muhiim, waana waxyaabaha runtii dowladdaani ballan qaaday inay fuliso. Wax badanna waa ka qabannay, wax badanna waa noo harsan yihiin. Sidaad ogtihiin magaalada Galkacayo sidaasoo kale ahayd maalintii la ii dooranayay
يالسكو فوري مقال داس قد ردرني قد جي وحي كشقيين إن مقال داس إلا هدا أي سكو فرانتهي داد كوالها أه إن يسدحق آذان إن يسدحق آذان أو يسدحقان أو يسدحقان إن أن أوسمين أوضيال كل حجره دادك أو وح الله وحيد عه دادك دحوظة حالية الحمد لله مدل بصرة واحد يبعثه وين كما دعين تكون وسفرين وانسك الصعدان انت عملي دور كهرنا بقى حياة يالي جدتك او لبدا كوميونيتي وقويقة اما كونفورتا اني راهدو تكون اسمه قدبيني مركا اوضياش اسك الشقيقي يدد وينها قالك عيو وكم هاتسيه اني نبقليدو الى الشدان اني ولا لوبان اني كشقيان خور مركا تكون ايدقان كودة ادي اديان كنت وقبو قادنا ايا دبوشين تاسا كشقيان magaalooyin kale sidaas oo kale oo kala xirnaa muddo badan waxa kamid ah caabudu waa qof kale 7 sano waa kala xirneed magaalada ismay isu gudbaynin hadda waa isu furan yihiin shan qaybood oo xirnaayay oo kala xirnaayeen hadda waa isu furan yihiin safarkii hadda aan tagay gobolada dhexe gobolada maxaa ku raara xeeraale dadka waalaha oo ku dagaalay iyaga naftigooda waxaan soo dhigay nabad nabadii way socotaa waxaan rajaynaynaa insha Allah in duulaha jiraado إن نبضع سيئة محاكرة هروب سعوته وضعتك سيئة ولا لوبان حدا وحا سعودي دقالو كبلا وضي قبل ربها إيو محاكرة هدا هيران أو آن كده جرنو دبوش سيتو دا أو آن ادر ري أو ديال نقامت أو آن نقال كده حنين حدا إيكم قيين سيدة كاسوالها إيو هجسين لعين حقيقا وحورو لإجري معها إن دد الله ديره أو وزيره أو أهله أو أضياشي دقن كاها يددك سياسيين تاقان أو ددك والاها يصور عليان وحروا جرجري ماها ووحد بلاوضي وحان رجالنا إنا نحوجنه أو ددك والاها يصور ماليان أن دبوشسين دبها وصمينه سي دولد نمدينو أيو حروا سعطو مركة مقالة مركة سيوكتين لابد يلوض والاها يمدكو دقال سنة labadii beelood oo walaha ah muddan ka shaqeynayna inay heshiiyaan halkaasna waxa ka dhacay heshiis wanaagsan oo taaba galay oo aan doonayno inaan xoojino iyagana waa ku amaanaya dadka walaha ah waa ku amaanaya inay ay maxkamada xoojin inay xoojiyaan oo ay adkeeyaan ee dibadda iyo heshiiska ay galeen ee insha Allah oo dib ka dhacana waa ku dhajirnaa waana ka shaqeynayna sababtan wax kala maaha cadaaladdu u fiican tahay garsooraha hoos u fudeynaysa maxay waxa duurka ka dhaca hadaan la xalin magaalada iimaaneysa haday tahay degmooyinka ay joogan ama hadii ay magaalada muqdisho marka runtii ma kala lama kala saari karo cadaaladda iyo dib u heshiisinta waa wax loo baahan yahay arinta mideynta garsoorka iyo cadaaladda waa hawl aan ku dhajirnay waayahana aan soo wadnay oo aan oo runtii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka wada oo u baahan arin ee si siyaasada in loo xaliyo hal arin oo runtii lagu celceliyay in la siyaasadeeyo garsoorka aan dib ugu noqdo anigu haddii siyaasadeenta ee garsoorka ay sidaa tahay waa wanaagsan tahay maxay yeelay hawsha hadda aan hayno inaan idin hor fadhino oo aan leeno xaaladaha jira iyo dhibaatooyinka jirta oo si furan aan uga hadleyno waa wax wanaagsan haday tahay taas siyaasadda waa siyaasad wanaagsan aan xoojino dadka dibka tirsanaya ama dadka cadaalad darro tirsanaya inay hor yimaadaan garsoorayaashooda iyo gudoomiyahooda ala waadix weydiyaan waa wax loo baahan yahay weyn maxay la garsooraha duu og yahay dad inuu si public ah wax loo weydiinayo waxay u baahan tahay 490 inuu waxyaabo badan oo khald ku sameyn lahaa uusan sameynin booda weynaya sidaan oo kale loo wada hadlo oo furan su'aalahan hadda anaga nagu socodana garsoorayaasha in la weydiiyo waa soo dhaweynaya in la weydiiyo gudoomiyahooda garsoorka xeer ilaaliyaha إلا و دوميها محاكرة قولك
إن لو يدي الرعفان ك هل كان سافرستان إيو كوكفو حناقصن إسان وفديا هاتي تاي سياسة وسياسة ونعكسن وأنا سود وين أيا كتومي إلى تكساس سافرستان سؤال أنا قلدي ويديو أو كسوري وح خلدا سمينا مقعيس الله شيخو